السلام عليكم. السلام عليكم، حالها يا أصحابي؟ ملفي عي هاي، ما أنت وحلقة هذا دونها أرين آد مهم وآه آد نسيريس وآه مركب وحن رجيني يعني قدوميها جبضة هوسة ونقلس وقيب قلو عبد الرشيد. marka arin arin naxdinna runtii oo aada muhiim u ah oo dadka raba inay ogaadaan ayaan ka wada hadli doonaa. Please asxaabta ha soo galaan. Cabdirashiid Cali Gooni hadduu i maqlayo waan ku sugaynaa walaalo, soo gal. waan sugaynaa. Salaama salaama Cabdifataax Kaariyaad baan kuu salaamaya walaalo. Abshir Muuse dhammaantiin, Ducaale kulligiin dhammaantiin waan salaamayaa. Xaaji Maha ka caday kulli waan salaamayaa. Soo dhawaada soo dhawaada, maanta arrin degdegaa laga hadlayaa, arrin muhiimaa laga hadlayaa. Sheekada sidii hore ma aha, xaaladdu waa isbedeshay. Marka soo gala, waxaan sugayaa waxa weeye gudoomiyihii jubbada hoose Jubbaland baan sugayaa oo igala qeyb qaadan doona arrintan. Waa arrin aad iyo aad u cabsi badan, una dhibaato badanna soo wadata. Baan rabnaa inaan daa ka hortegi karno ka hortagno oon dad badan lifekoodii aynu badbaadino. Marka waxaa rajaynayaa Cabdirashiid inuu ii soo galo sida ugu dhaqsaha badan. dadka xataa qofkii hadhow ka dhiibanaya ra'yigiisa, dhowr qof inaan soo qabtaan isku dayayaa. Kolle waqtiguna runtii aad buu igu yaryaa, laakiin inaan soo qabtaan hadhow isku dayayaa. arrimahan hadda ka socda waxaa laga hadli doonaa waxaa ka mid ah waxa weeyaan arrimahan hadda Jubbaland ka socda. Arrimo waxaa ka socda aada u dhibaato been u keeni kara oo khatarteeda wataa runtii aada u socda. Marka arrimahaas inaynu ka hortagnaa isku dayeynaa dhammaanteen. Marka waxaan sugayaaba waxa weeye gudoomiyihiin uu iisoo galo oo wixii xaqiiqda ka jirta maanta Kismaayo inaan ka wada hadalnaa rabaa oo dadka la wacyigeliyo loo sheego wax meesha ka socda. Aamina Deeq, soo dhawo soo dhawo walaalo. Abshir Muuse, waan ku salaamayaa, soo dhawaada. waxaa jirta walaalayaalo, ma garanay inaad la socotaani. In kale arrin waxaa jirtay ahayd Jubbaland ka socotay oo qolooyinkii jareer weyn ay dhibaato weyn ay wad magaaladii ku hayaan, oo aan runtii rabno in dad in aada looga hortago arrintaas, sababtoo ah waxa weeye dad bay galaafanayaan. Horta asalaamu calaykum. yaa sheeku baroorta kow idin la galee. asalaamu calaykum, maxaa lahayaa, ma la fiican yahay? Yaa waxaa u qaatay dadku inay wada garanayaan boorta qofka hadlaysaa waa ubax iigan. Marka wallaahi waan ka seexan waaye maanta arrintan oo igu soo cusboonaatay. Ayaantana runtii socotay oo aan wax weynba laga hadlin ayaa rabay inaan ka hadlo. Marka waxaa jirtay walaalayaalo Kismaayo waxaa ka dhacay inay
inay qolada oo jubbaland qoladii jareer weyn ay kacday nin baana laga dilay bay leeyihiin anigu ninkii markaan soo wareystay oo aan xaqiiqda soo ogaaday inuu kulli gudoomiyuhuna uu inoo sheegi doona waxa weeyaan ninkaasi wuxuu ahaa baa la yiri nin tuuga oo tukaamada dhaca oo intuu xidho dharkii askarta intuu xidho oo al-shabaab ah uu ku dhex dhuumanaya askarta oo dadka dhacayay ayuu ahaa marka sidaa darteed dadka maadaama uu dadka sidaa u dhacayay uu telefoonada dadka ka xadayay uu guryahoodii dhacayay dowladda sharciga uniformkii dowladdana uu isticmaalayay ayaa waxaa la sameeyey ninkii in la qabtaa la damcay in la dilo meesha talada kuma jirin ninkaa in la qabtaa la damcay ninkaa markii la damcay in la qabtana wuxuu sameeyey niciimo karaane inaad aad baa kuu salaamaya walaal soo dhowo macaane ninkaa markii la damcay in la qabto waa la qaban karo u fakaday nin aada magaalada khatar ugu hayuuna ahaa cargabdho yaroo badan kufsaday dhibaato badan magaaladii ku haya asaga iyo kuwo kale ninkii markii la qaban waayeyna askartu xabaday ku dhufteen ninkan horta laleeyahay nin baa la dilay oo nin baa meesha saa ugu dhintay waa nin sidaas ah buu ahaa marka taasa rabnaa dadka in loo sheego ninka saasuu ku dhintay loogumana talagelin ninkaas inuu dhintee dee sharcigii dowladdu ka baxsanayay nin uuna ahaa al-shabaab uu magaalada ku dhex jiray in ummadda laga qabtan ahayd qof walba ayayna dantiisa ugu jirtay in ninkan magaalada laga qabto xataa jareer weyn ha noqotay bikaos magaalada o dhan buu terroris ku hayay marka ninkii sidaa ahaa bay mudaharaad sameeyeen magaaladii oo dhan bay kharibeen idono fiidiyada inaad aragteen meel walbay ka kaceen marka tii waxaaba hadda usii daran inay nimankoodii jareer weynta ee joogay qurbaha inay intay soo fadhiistaan facebookyaasha ay yiraahdaan haddii naloo keeno qabiil bay weliba sheegeen pacific qabiil ah nin ogaadeena madaxiisa haddii naloo keeno $5,000 baan ku bixinayaa kow maaha laba maaha saddex inta nina meesha soo hadashay magaalo walba kasoo hadlaya olay soo qaadeen hilib buu qalayaa ninkan leh $5,000 baan bixinayaa wuxuuna joogaa new york qaar baa minneapolis kasoo hadlaya meelo badan bay kasoo hadlayaan stadia was wada qarinayaan marka $5,000 uu leeyahay nin soomaaliyeed madaxiisa ha laygu keeno xaguu caqligaas xaguu ka keenay taasa anigu la yaabanahay marka daa bisis me af wallaahay ninkan hadduu tuug ahaa oo sharcigu qabtay oo lasoo xiray maaha inuu magaaladii terrorisk intuu geliyo uu yiraahdo war dadkii madaxa ii keeno waxaan sameynayaa $5,000 madaxiisa halay keeno qowraca weliba dila xataa ma aha qofkii qowracee dila waxaan siinayaa lacag intaa leega isagoo hilib qalayo new york jooga that is not acceptable marka waxaan rabnaa in dadweynaha loo sheego waxa meesha ka socda waa khalad walaalayaalow soomaaliya qof walba oo dhiig iyo damiir leh waxaan rabnaa inuu arintan ka kaco arintan inay ka dhiidhiyaan in ninkan safaaradda hadda cabdirashiid cali gooni gudoomiyaha jubbada hoose safaaradda ballan buu beri la leeyahay ninkan in dacwooyin lagu furaa loo baahan yahay hadda ninka aan hubneen hayno waa nin xataa reerkiisa o dhan la yaqaano faamiligiisaa la yaqaanaa kismaayo degan walaalihiisa o dhan baa la yaqaan hooyadii baa degan waa nin la yaqaano marka waxaan rabnaa ninkan magaciiso saddexan iyo informationkiisa anaa soo dhiibaya gudoomiyuhu hadduu hadda soo galana kolileyd bay u taan u malaynayaa hadduu soo galana waxaan filayaa inuu isaguna noo sheegi doono magaciisa iyo informationkiisa marka walaalayaala waxaa idinka codsanayaa dhammaanteen soomaaliya in arrintan laga wada kaco oo qof dadka wixii khaldan layska qabto arrintan nimankan ay ku shaqaysanayaan waa khalad waxa weeyaan haddii nin la qabtay oo ninka intuu fakaday uu tuug ahaa oo dembiyadii oo sax ahna lagu hayo waraaqihii qoraalka ahaa waa la soo gudbinaya jubbaland way soo gudbinaysaa inay dadkii shicibka ahaa ee masaakiinta ahaa lagu galaafto waa khalad aada u weyn runtii oo dhiig islaan oo maanta inta facebook loo soo galo la yiraahdo qofkii intaa bixiya lacag intaa leeg baan siinayaa wax la qaadan kara maaha dowladda jubbaland waxaan u sheegayaa dowladda jubbaland axmed madooba kow ka yahay madaxweyne waxaan u sheegayaa inay arrintan kusoo socoto khalkhal badan magaalada ay ku qabanayso waxaana rabaa inuu dhalinyarada askarta ah iyo dadka magaalada dadka jooga please inuu badbaadadooda ka taliyo uu ciidanka u kiciyo oo dadkan la iska qabto xataa dadkoodii jareertahaa baynan u haynin
wuxuu u hayno dadkan mar haduu qofku tuug noqdo qabiil ma laha haduu killer yahayna qabiil ma laha marka waxa weeyaan qofku markuu tuug yahay ama uu killer yahay ama da magaalada uu terrorist ku hayo terror ku hayo oo uu al-shabaab yahay soomaaliye qofkaas qabiil ma laha marka qofkaasoo kale waxaan u baahanahay dhammaantiin inaan u kacno iskana wada qabanaan rabnaa marka qofkii raba arrintan inuu ka hadlo la soo qabto waa ii soo sheegi karaa waan soo qabanayaa marka laakiin waxaan u baahannahay walaalayaalow arrintan xoogga inaan saarno dowladdana pliis waxaan ka codsanayaa dowladda jubbaland waxaan ka codsanayaa inay arrintan u kacaan inay arrintan ayna hawl yaraysanin marka walaalayaal wax badan baa laydinka baahanyahay inaad qabataan kulli waa idin sheegi doonaa laakiin dowladda marrabaad ku noqonayaa dowladda waxaan doonayaa fadlan aan fadlan inay ciidamada kiciyaan inay magaaladan dejiyaan inuu axmed madooba arrintan iyo dowladda jubbaland ayna hawl yaraysanin arrintani arrin aad serious u ah weeyaan arrin magaalada khalqal kusoo wada weeyaan arrin dad masaakiino innocent ah dhiiggoodii lagu daadin rabo weeyaan magaaladan wax badan baa loo soo hargamay oo al-shabaab laga ceyriyey oo al-shabaab loogu soo waxay maanta inay kismaayo dhexdeeda ay ka bilaabaan waa unacceptable wax loo dulqaadan karana ma aha marka fadlan waxaan rabnaa dadkan dhibaatadii dhiigga islaanka daadinaya ee magaalada intaas oo sano looga dagaalamayay al-shabaab ee biiska laga dhigay ee ummaddii ilaahay masaakiinta caadi u degan yihiin in hadda si yaroo hawl yar leh mindiyo loogu qaato dadka qoorta looga gooyo is not acceptable marka waxaan rabaa dowladda inaan u sheego arrintani waa arrin serious ah waa arrin khatarteeda wadata waa arrin caruur yaryar oo dhallinyaraa ilmo yar weliba wuxuu yiri rag iyo dumar baan rabaa buu yiri qoortooda in la ii keena madaxiisa qofkii ii keena baan $5,000 siinayaa how animal uu yahay qofkaasi maxay bal dumarkan masaakiinta ah maxay galabsadeen haddii hadda gabdhaha magaalada inta la qabto qabo nooci doonaan baha ahaadaan qoorta laga soo gooyo dee imagine dhibaatada ay leedahay marka intay taasi dhicin fadlan dowladda waxaan leenahay please and please ha u dulqaad hawl yaraysanina arrintana dulqaad ha tusina arrintan waa arrin inaad ka kacdaan u baahan oo fadhiga ka kacdaan oo dadka meesha idin jooga idinkaa mas-uul ku ahe amina deeq waan kusoo qabanayaa walaalo idinkaa mas-uul ka ahe magaalada waa inaad wax ka qabataan oo dadkan badbaadadooda aad idinku keentaan waa kugu soo qabtay walaalo waa kusoo qabanayaa buu leeyahay waa sugaynaa marka arrintan walaalayaal ha laga kaco please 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 arrintan ha laga kaco oo dadkan sida fudud soomaali waxay u baratay si fudud dhiig inta loo daadiyo in layska ilaawo dhiigga soomaalidu waa inuu qiimo yeeshaa in layska daadin kara maaha meeshu doonaha joogee marka anigu waxaan rabaa amina deeq waa kugu soo darsamayaa ma garanaya waayo kugu qabsami la-aya marka maanta walaalayaalo intaasaan anigu usoo galay marka kulli kusii dheeraan maayo inta qof isoo qaba tiraahdo kulli intaa waan soo qabanayaa laakiin arrintan wallaahi waa arrin khatarteeda wadata aminaa walaal haddaad imaqlayso infite soo taabo meesha kamerada ah hoosta meesha kamerada ah soo taabo garanay wuxuu kugu soo qaban la-yahay marka ma qabashadii baa maani hadday gu adkaatay ba walaalayaalo halkan qofkii raba inaan soo qabto videoga invite-ka soo taabta saan idiin soo qabto marka
Soomaaliya Soomaaliya walaalayaalo xilligeenu waxaan taaganahay wallaahi xilligeenu aynu diidi lahayn aynu ka istaagi lahayn Soomaali dambadiigeedu inuu maalayacna iskaga daato dhulka marka walaalayaalo ha lays caawiyo please oo fadhiga ha laga kaco oo jareer weyn hadday khaldan yihiin hadday saxsan yihiinna afiri ogu walaalay wuxuu leeyahay ma kusoo qabanayo ma garanayo waaye I don't know what to do today, but like in Zipton, but you saw Noko. Dol Govet, Ola Adma Kusalamia, Sudo, Kindesar, the Mantin Adan Nisalamia, Ola Yalo, Arrington, or an actor with a tap. Wallahi, Arrington, Arrin Holy Race and Karamaha, that mother would mother for the Mantin Machugno, hearing his social media, the software is still here, of Hebel Sudilla, and Ninia Mat Sudilla. lacag baa ku bixinaynaa inuu nin Soomaaliyeed intuu halka u soo fariisto uu yiraahdo waa unacceptable marka waxaan rabaa inaan dadkayga aan u sheego dowladana meeshii joogaanba ay ka wacyi galaan ka kacaan dowladda dadkan idinka mas-uulka ah taa ogaada dadkan idinka mas-uulka ah wixii magaalada ka yimaado wax ka qaban weynaana idinka mas-uulka ah fadlan waxaan leenahay axmedowdii administration-kiina dadkan badbaadadooda inay ka shaqeeyaan sababtoo ah waxa weeye dadkani waa dad unarm ah waxba haysanin masaakiina waxay isku badbaadiyaan haysanin hadday hadda dadkan la midiyaan dadkan ku qowracayna midiya la soo galaana idinkiyo taagan agtiina lagu qowraco ogaada idinkuna taaqood baad ku leedihin sababtoo ah waxaydan ogeyn ma aha haddaa lidiin sheegayaa guddoomiyahana waxaan u malaynayaa laynka usoo gelila cabdirashiid cali gooni guddoomiyaha jubbada hoose wii la soo haddaan isla hadlaynay oo hadda ismaaciil la hadlayay marka wuxuu ma garanayo usaga laynka u soo gelin la asaga laftirkiisa aamina xataa waa soo qabanayaa ii soo gelin la yahay ma garanayo waaye marka isaguna hadduu soo galo kolley biri buu la balasanaysa ayay sheegayba safaaradda biri ninka magaciisa iyo reerkiisa iyo dadkiisa oo dhowaa la yaqaanaa ismaayeyna degan yihiin marka nin aan la aqoonin ma aha marka waxaan rajaynayaa in ninkan inta dadkiisu ay qabtaan dowladdu la xisaabtanto oo dadkiisu inay la hadlaan ay qabtaan waa inay la xisaabtanto thank you walaale assalaamu calaykum wa calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh calaykum maya runtii waa arrin xasaasiya waanad ku mahadsan tahay arrintan inaad yacni focus ka saartay inkasta oo loo baahan yahay dhowr weji ayaa wax looga qaban karaayo wejiga dacwada waxaa ka muhiimsan dadka horta shacabka ah in la dejiyo magaalada dhexdeeda dhibka ka wada ninkan maraykan buu joogaa weeye badan ama siyaalo badan ama sharciga ha noqoto ama si kaleba ha noqotay baa loola dhiilgarayn karaa laakiin shacabka gudaha ee kacsan dadkana jareerta ah dee wadad aaminsan in la xaqirayo ama weligood la xaqirayay marka in loo dhimriyo oo iyaga laftigoodii la dhex galo oo la dejiyo waa muhiim dad deegaankiina aad bay wax uga degan yihiin ma aha magaalada keliya magaalada kismaayo keliya ma aha ilaa iyo jubbada dhexa ilaa jubbada hoose meel kasta miyi iyo magaalaba waa la wada degan yahay marka in dadkii la dejiyo waa wax importanti ah oo u baahan in focuska la saaro waayo haddii cadaadis la sameeyo ama magaca cadaadis kuwa kasii daraya wax dhib aan ahayn oo sii siyaadinaya ma jiraan khalad halo laakiin kale anigu dadkan dowladdan runtii aad baan ugu dhex jiraa waanan ogahay jareer weyn shunida ugu waaweyn ee jubbaland bay haystaan wax cadaadiska lagu hayo ama dhibaatada lagu hayo ay tabanayaan ayaana ilaa hadda fahmaynin waddanka equal baa loo qaybsaday weliba bosishinada ugu waaweyn ee waddanka ugu muhiimsanna way haystaan marka talo lagu qancin karaa oo ay rabaan baan waxaa lagu qancin karayaa marka aad hogaamiye tahay siyaalo badan baa waxbaa wax lagu qanciya waxaa lagu qancin karayaa iyaga laftigooda in iyaga laysku adeegsado dadkan ma ahan xaqiiqiyan hadda deenaan beel ama beela soomaaliyeed af ku dhufta baan ka cararaya laakiin dadkan 7-8 sano ayaa dadkan la cabsiinayay oo waxaa lagu abuurayay nacayb dadkan yacni dadkan gobolada jubbooyinka degan ama dadka isirka ay wadaagaan jareer iyo eelay weligood waxba ay dhibin raxan weyn iyo jareer waxaan u geysanay ma jiraan in wax la taramayaan weligood waxba looma dhibin haddana dadka aday kugu necab yihiin
because waa wax laga dhaadhiciyay haday noqotaa dawladdii kacaanka ugu dambeysay aad bay u ixtiraami jirtay aad jijigooyin waaweyn bay geysay meel kasta amay kalata ama wasaarad kasta way ka dhex muuqdeen haddana ilaahay ma tusin dadkaasoo kale dadkaasoo kale dadka hadda madaxda u ah anigu waan ku iri madaxda waan la hadlo waan ku iri nimankan madaxda haysta iyaga ka socda maa loo diro oy dadkooda qabtaan ila waxaana ku soconayaan waa khalad ninkanay leeyihiin waa la dilay nin lagu hayo wax saxa weeyaan oo waraaqihii saxa lasoo dhigi doono banaanka oo sharci saxa lagu hayo inuu khaldamay qabashadii la qaban lahaa oo la xiri lahaa sharciga la horkeen lahaana asagii baan sugin oo dagaal iyo la carar iyo ugu furan marka hadduiba dadkani isma qabanaynin busishinada ugu fiicnaana la siiyey anugu wax kaloo loo qabta garan maayo ha maya dadka waxa weeye waxay yidhaahdaan haddii ilaahay ku run yahay odayaashii hore markay maamaahi jireen waxa jireen qoladan ayaga haddaan ka hadlaynana biddana waxaa la yidhi calool buux baa qancisaan bilisna xurmo marka arrintani ma ahan keliya khalad yaa lahaa iyo khaladka yaa geystay iyo yaa khaldan laakiin dadka marka la rabo in la kala furfuro waxaa qasab ah arrimahan oo kaleeta si aysan u reebin caabuq in la isticmaalo oo weliba yacni caqli iyo maskax iyo maalba loogu isticmaalo sababtoo ah dad aadan adiguna rabin oo dullaan ku ahayn oo in deegaanka ama dhulkoodii ka rirtay aadan rabin iyaguna lagugu adeegsanayo dad baa raba jubbaland inay burburto jiritaankaaga iyo haddii ilaahay ku run yahay noloshaada midnaba aan raalli ka ahayn oo meel ay ka soo galaan oo kaleetaan haysan rabaa inay kusoo dabagabadaan dadkaas intay isku diraan oo ay ka dhex kacaan marka dadkaas saysan position ama aysan u helin meel ay kaa soo galaan waxa weeye dadkan in yani madaxa loo salaaxo la yidhaahdo qur waxay idinka maqan haddii khalad ay dowladdu yeelato si yacni gogosha isugu kaaya keena waanu xisaabtamaynaa ninkaas hadduu khalad ku dhintayna waa macsi dadkan hadda yani la tuso ra'yi yacni ka duwan midka hadda ayagu ay fiirsanayaan dadka ay leeyihiin meeshaan bay degan yihiin ama ay hadda ay yacni ama guud ahaan ama gaar ahaanba ama dadka ama ogaadeen ha noqoto ama daarood ha noqoto ama kablalax ha noqoto maalin walba kuwa intaas ku dhinta kismaayo wax mudaharaaday iyo wax magaciisiya iyo wax haddii ilaahay ku run yahay cid yacni burburinaysa magaaladii iyo dadkii shacabkii kus abuuraysa yacni xaalad degdega gelinaysana ma laha marka iyaga laftigooda in la tusiyo qofku kuwa dariska ciidanka xiran bay ahay kuwa ogaadanayayana shan lix inta laysku soo xiray tiirka la taagayay oo lagu tooganayay magaalada dhexeeda axmedoobe ku tooganayay dadku tooganaya walaal mayna ahayn dad waxay ahaayeen iyagu dembi galay ama uu islahaa markaa dembi lagu hayay mayd kanna dembi baa lagu hayay kuwaasna dembi baa lagu hayay kuwaasna nin bay dileen baa lagu hayay baa lagu soo eedeeyey kanna waxa weeye magaaladu terrorist garaynaya baa la ducayn la qabto kadibna iska caabin buu sameeyey ciidamaduna waxa weye ninku haduu hubaysan yahay iska caabiya waa khasab xabad baa isku isticmaalaya sababtoo ah qaniya qaniya kaa futusa may wallahi hadda ninkan hadda sidii loo waday laguma talagelin in la dilo qorshaha askartana maba ayn ahayn ba in la dile laakiin dabcan wuu hubaysnaa iska caabin buu sameeyey soo ma ha hadda isagii baa la qaban kari waayey dadkiina dhibaato badanna uu ku hayay marka iyaga waxayba ahayd inay dadka arkaan in iyaga naftirkooda asxaan umuu samaynaynine in iyaga naftirkooda u arkaan asxaan loo sameeyo magaaladan nabadgelyada inta keliya ku haysato waxa weeyaan waa in dadkan tuugta ah iyo dadka wax dilaya laga qabto hadday meesha isdhexyaac noqoto dee marka soo dhibaato maa haddaa cidna la qabanaynin kuwii shalay la dilayba kooyii toban nin buu ayuu hal reer intuu kasoo qabtay axmedooba shalay dilaye cid ka hadashayna ma jirine soo lama dhihin laba nin bay dileen oo laga yaaba hal mid oo ka mida inuu dilay uun oo meesha ayma joogeen kuwaa may arkaan ayaga xaggey la yihiin wiilku iga go-ay marka xasan karate waa ku arkaa walaalo marka arrintayna nagala qeyb qaadatan waan rabi lahaa waan arkaa laakiin bal soo taabo meesha kaamarada soo taabo sibuu iga go-go-ayaa maanta bahalku
أمن الدق بالمركلة ولا على صوت راي قريب بليز. والله دت كان عنو قصي وحلوقة قبل دونا بقرن ما هي إلى هاي حالة ده سوسي حلو. وأنا سوق قبل يا لكن for some reason سيبو إدين تورة يا هدنا. حتى قدوميها وكتشي وسوق قبل كر لعها. لكن شيء كذا هذا عدو واحد كوير تاع واحد أقوم مهم سنة هذا سام فيلا يا واحد ويان دولة تشوف بلان دولة تشوف بلان بما تفكس سعرية هاي أنا وقربها هذا تشوف نو واسكو دينا أنا سفارة ده هلا هذا نو إن قدوميها تشوف هذا خز عبد الرشيد علي جوني good job شقف يا عبو هيا ما تنيرو بتشوفه هذا أنا له اللي سفارة دولة بلسينية واقوم لكم أبريو أو مرايكن كأه من كان information كيسي ورنا أو هيا مركا إن شاء الله تعسنا هرت ده وسنسس بكرنا قرية لكن إنك قربها تشوجنا ولا يلا واحد لوب هاي هاي إنه نفضل يك كعنو إنه نوعنو استديد أشياء جنا يان حتى استديد والبس فارد يسوي كرا وركوس الجين كرا إنك حاس إنه ربع إنه ضد سلان اللي يجي سجله وقول لي هاي فجأة دمر بحال إيه كانوا عمنا ولا على مجرنا يو وش كود جديد يوم مرة في ليز عمنا ما كسو مسوي شواب كرتو marka waan jeclaan lahaa inaad barnaamijkan aad soo gasho sababtoo ah dadka adigu magaalada u dhawdhawan baa tahay marka bal ma adigu soo taray gare inaan isku deeyaa bal inuu galo marka dawladda Jubaland ee culays baa in saaran dadkan masaakiinta ee loo dhaaranayo ee la leeyahay waxba la leenayaana dawladda idinka administration kiin hoos imaada wadada idinku inuu mas'uul ka tihiin anigu taasan rabaa inaan Jubaland administration kiin ogaado Soomaalida Jubaland degan oo dhan ayaa idinku seeftigooda mas'uul ka tihiin marka fadlan waxaan idinka codsanaynaa qurba joogta hadaanu nahay anaga bal wixii qurbaha aan qaban karno waan isku dayeynaa oo xaqi dawladeed laakiin action markay noqoto ciidamadu waa inay diyaar yihiin oo banaanka taagan yihiin dadkan waa dad shiciba wixii ku dagaalamayaan ay ku hanjabayaan hadda waa mindi midiyaha dadka ku dilaynaa bay leeyaan qowracayna marka midiyaha wax ka waweyn idinku wad haysataan marka fadlan aniga waxa karsool igu ah oo kaliya rabaa inaan idin sheego inaydan hawl yaraysanin sababtoo ah hal qof oo ay qowracaan ayaa Soomaaliyo dhan dhibaato ugu filanba marka of no reason innocent oo waxba sameeynin in magaalada dhexdeeda lagu qowraco idinkana sharaf dhacba idin tahay anagana sharaf dhacbayno tahay Soomaaliyo dhan sharaf dhacbay u tahay marka fadlan waxaan rabaa inaydan absolutely hawl yaraysanin oo ciidamada kicisaan oo magaalada safetygeeda gacanta ku dhigtaan wad magaalada dejisan dadkan haday wada dadkan dad madaxa magaalada meesha ugu jira dadkoodu waa inay qabtaan ay mas'uulka ka yihiin haday qaban waayaan de inta meesha socota shalciga hal soo istaajiyo hal weydii reasonka waxay u ordayaan iyo ujeedada ay tahay ninkan wixii uu ahaa iyo wixii sameeyay waa wax banaanka yaalo oo inay wada ka warlaayeen ma aha waa wixii wada ogyihiin marka ma rabno wiilashayda iyo gabdhahayga Jubaland jooga ma rabno inay khatarta inta la eeg ay ku jiraan oo albaabadaha la isaga geli karo oo hadda wixii ka dhacayay South Africa iyo magaalooyinka kale maanta Kismaayo ay ka dhacdo midii la isku ceyrsado ma rabno arintan hadday qabasho leedahay hadday qabasho leedahay waxaan ka codsanaynaa dawladda hadday qabasho leedahay inay arintan wax ka qabtaan oo dadka masaakiinta u baahan in la caawiyo oo gacanta la qabto inay u kacaan baan u baahanahay anuu kulli waan sameynayaa waan la hadlayaa dawladda wixii la hadli karo een Soomaali idinkoo dhan dhamaantii waxa meed dadka meesha igu jiro dhan walaalayaalo waxa idin leeyahay arintan idinkuna sii faafiyo qof walba iskii dadka hawla sii hadlo arintan halaga hortago arintan halaga hortago arintan khatarteeda leh dadkiina Yurub jooga aamini iyo dadkiina Yurub jooga fadlan Yurub ka soo qayli ka soo hadla dawladda halala wada hadlo marka dawladda wax balaas badan xagga dawladda especially in la saaraan u baahanahay nimankan wax wax kaliya kaaga qaban kara waxa weeyaan nimankan in askartii dadka inta la diyaariyo loo kaco oo la fariisiyo hadday wada fadhi iyo wada hadal wax ku garanayaan oo wax ku qaadanayaan sida dadka bini'aadankaana ay wax ku qaataan hadday ku qaadan waayaan sharcigu waa inuu wax ka qabtaa sababtoo ah waxa weeye inta iska soo baxaan dad masaakiina ma dili karaan jareer weynta Jubaland aan wax kaloo laydin qabtaa anigu ma garanayo aan istagaad wax kale oo weyn oo wax kale oo maanta Jubaland laydin qabanayso ma garanayo xoogaal baan u ahay waan u soo joogay in positionadii waa ugu waaweynaa laydin siiyey in dhinac walba laydin qanciyey in
wixii aad tabanayseen oo dhan laydin ka saaray, dee haddii tiisi dhibaatadu ku noqotay oo aad tii intaad qaadateen aad ka sii dartaan, oo hadda isku aad iskugu markhaati furaysaa dadkaanoo mindiyo ku dilaynaa oo waxbaanu laynaynaa, dee that's too bad. Magaalada sharci bay leedahay, sharci baana dadka kala wada, sharcigaana idin qabanaya. Ninka maanta dilaa ogow qof innocent ah inuuna ku fakanayn magaalada Kismaayo, kuma fakanayo. Marka ha islu goynina, jareer weyne ha isku lugoynina, hana isku dayina dad masaakiina inaad qabiil ku laysaan, sababtoo ah Kismaayo degan tahay, sharci baana yaala, dowlad baana taalla, allaha ku dhaartay inaadan ku fakanaynina. Anybody oo qabiilku doonaba ha ahaada Jubbaland jooga ama Puntland jooga ama Xamar jooga ama Baydhabo jooga ama Galmudug jooga, meeshuu doonaba ha joogee, qofka intuu iska kaco qof islaana iska qabtan waxba u geysanin qabiil ahaan, mindi ku dila, de sharcigiisu leeyahay. Banaankaas isagana dhagax lagu dilayaa ama lasoo tiirka lasoo istaajinaya waa lagu tooganayaa. Tan maxaa la faa'iiday? Meeshan diin islaana ka jirta, meesha isdhexyaac ma yaalo. Soomaali intii isdili kartay iyo intii dhiig iska daadin kartay way iska daadisay, uma baahnin dhiig dambe oo daataa. Dhiig dambe oo Soomaali maxamed leedahay qabiilku doonaba ha ahaadee, wallaahi baynaan u baahnayn inuu maalaayacni iskaga daato meeshuu doonaba ha ahaadee. Marka nimankan dhaaranaya ee moodaya inay awood leeyihiin intuu Maraykan chickenka qalaya, chicken buu qalaya, xataa nin caqli iyo maskax ku soconaya xataa maaha, isagoo chicken qalaya oo shalay ka tegay Kismaayo ka tegay oo dadkiisii la og yahay meeshuu ka tegay iyo meeshuu joogo, aqli xumada iyo doqonnimada u geysay buu qabaa intuu soo istaagay inuu yiraahdo shan kun aan bixinaa qofkii qabiilka Hebel naag ama nin iga keena madaxiisa. Maadar weeyaan, waa maadar tuug ah, isaguna baxsan maayo. Faamiligiisa magaalada joogana waa la wargelinayaa inay wiilkooda qabsadaan, hadday qabsan waayaanna dee isaga unbaa u helan. Reerka Kismaayo jooga iyo faamiligiisa waxba kama, hadday ka qaban waayaan iyaga wax dhibaata in loo geysto ma qabo, sababtoo ah waa nin iska hadlaya, waa nin maadar ah oo horey dad u soo cunay oo wuxuu rabo ku dhaqmaya, laakiin wadahadal bay ku leeyihiin faamiligiisu. Waana sida ugu dhaqsaha badan faamiligiisa, inkastoo dareemayo in lala hadlay, waxaan dareemayaa faamiligiisu hadday daawanayaan wiilkiin inaad qabsataan, haddaydaan qabsanina jeelka Maraykan buu ku qorayaa. Marka waa in walaalayaalo, annagu waan ka daalnay dhiig Soomaaliyeed oo maalayacni ku daatee, waa in dhiigadan daadanaya maalayacniga waa in lagu hortago. Qofkii isku daya inuu dhiig Soomaaliyeed saa intuu ku daadiyo ku tagana, waa wixii Soomaaliya u degi la'dahay, waa wixii xamar u degi la'dahay. Xamar waxa weeye magaalada qabiilku doono ahaado, I don't care noocu doono ahaado, waxa weeye qofkii intuu hadda qof soo dilo ayuu fila Soomaaliya fadhiyaa, uu dalbayaa qofkaa qofkaa hala soo dilo. Waanshan waxay ka noqotay something normal ah. War goor meel maadarnimo ka weynaanaynaa annaga dhadhaaba 10 million iska soo reebne oo gebigee dhaba intaasi, goor maynu ka weynaanaynaa maadarnimo iyo inaynu isdilinayna dad isku caysan isku dilno? Labadii qof ee is-afgaran weydaba waa ha ka waxa laga siiyo. War wada hadalkii ah, war maskaxda ha shaqayso, adduunyada bini aadamku maskaxdu ku shaqeeyaa. Marka waxaa u baahanahay Soomaali maskaxdu inay shaqayso, jareer weynna waxaan leeyahay maskaxdu ha shaqayso. Runtaan idiin sheegayaaye, maskaxdu ha shaqayso. Haddaad xaal rabtaan iyo haddaad arrin kale haysataan iyo haddaad caddayn haysaan, wada hadalba adduunyadu wax ku wada qaban kartaan. Waana la rabaa in wada qabad dowladdu inay waxna kala qabato, laakiin haddaad leedihiin magaaladii baanu soo duuleynaayo, dadkii baan qoorta ka goynaynaa, dee magaalada dowlad baa ka dhisan. Naftiina ha galaafanina, dadka islaamka ee masaakiinta caruurta yareed wadaan ha galaafanina, caruurta yareed jereweynta aad leedihiin dagaalada gala ee wax dila ilmo yaroo maskiinoo gaajoon waxba haysanino shakuna dooro loo ballan qaaday, of course uu samaynaya wax alla wixii shantaa kun ku helayo. Bad maxaa u geystay? Naceeb uu qabiilka dadka u qabo ma aha, waa lacagta loo ballan qaaday, qofka u ballan qaaday ayaana dembiga iskale. Marka caruurta yaree la galaafanayo ee u dhashay Jubbaland jareer weyn ah, ayaga naftirkooda dhiigooda ma rabno, inay dhiig galaana ma rabno, in iyagii wax la geeyana ma rabno. Marka fadlan waxaan leenahay dowladduna inay ka feejignaato. Ninkana sida ugu dhaqsaha badan waxaan rajaynayaa ninkan in sharciga Maraykanka inta lasoo hor istaajiyo hortooda jeel lagu geliyo. Waa threat wuxuu samaynayo, waa illegal wuxuu samaynayo, waa wadan magaalo dhan oo intaasoo sano la xalinayay oo safetygeeda laga shaqaynayay buu rabaa si howl yaraana inuu dad yar isaga laayo. War wuxuu axmaqsana, xaguu moodayaa inuu gelayo markuu hadda masaakiintan ay dad soo dilaan oo caruurta yarre masaakiinta ah ee hadda jareer weyn uu kicinayo ilmo yaroo
aan waxba haysanin intay lay orod qof soo dil uu dhiig islaan gelinayo oon waxba ogeyn ilmahaas uma malaynayo inuu wax dhibaa inuu isagu uu dhib geysanayo ka diraya ee lacagta ku isticmaalaya ayaa dhibka geysanaya marka anigu kolley jareer weyn dhammaanteed anigu ma sheegay laakiin inta dhibaatada wada iyo inta arrintan ay saameysay waan ka xumahay ninka lidinka dilay ma la dhahayo ninkaasi in lidinka dilo ninka way ahayd laakiin ninka deetaysiina way gashay wuxuu ku sameynayana magaalada khalad bay ahayd hortiibaa dhowri toban inje lasoo istaagay tiirka oo hal maalin axmed madooba uu ku dilay maxaa loo dilay laba nin oo qurbo ka tegay ayay mid ka mid ah ama laba ka mida dileen suspicious baa ku jiray saa darteed buu habeen laba saac saddex saac kumay qaadanin markii lasoo qabtay nimanka iyo markii tiirka la istaajiyey oon telefoonka ku jirnay oon lahay war nimankan yaa la dilin ha la sugo war ha la eego oo lasoo istaago oo la yiri ma jirto niman bay dileen marka tii cidi kama hadal anigeygan ubaxa kamaan hadlan sababtaa madaxweynuhu waxa isagu waddanka u roonaa islahaa waddanku ku degayaa unbuu sameynayay waana lagu wada raac waana lagu daayay maanta marka nin al-shabaab ah oo tuug ah oo dadkii dhacayay oo caddayntii lagu hayo lagu dilay magaaladiina in la yidhaahdo magaaladii intaasoo qof madaxooda hala ii keeno $5,000 baan ku bixinayaa is unfortunate marka magaaladan dhiig uu soo maray dhibaato way soo martay al-shabaabow waxaa idin leeyahay kuma soo noqonaysaan magaalada xabad xabadna uma soo diraysaan kiina maraykan jooga ee turistaha ah iyo kiina kismaayo joogana waa lala dhiilgaraynayaa marka ama qabiil ha soo isticmaalo ama maanta ha isku dayo jareer weyn iyo soomaali inuu isku diro isna agana word marka walaalayaal idinku sii dheeraan maayo anigu waan ka baxayaa guddoomiyaha sugaya guddoomiyihiina waan soo qaban kari waaye aamina deeq mar kalean eegayaa walaalay waa run aamino dowladda inay wax ka qabato waaba waxa ugu muhiimsanba meeshan dowladda keliya wax qaban kartaa haddayna dowladdii waxba ka qabanaynin maxaa annagu u qaban karnaa maxay dowlad u yihiin hal qof dhiiggiisa maanta in kismaayo lagu daadiyo diyaar uma nihin dowladda axmed madow baan la hadlayaa dowladda jubbaland baan la hadlayaa wixii maanta kismaayo ka dhaca oo dhiig ka daato oo nimankaasi midi ku dilaan gabdhaha iyo wiilasha soomaaliyeed ee halkaa jooga qabiilkay doonaanba ha ahaadaan ogaada idinku inaad mas-uul ka tihiin sababtaa dowlad baa tiniyaguna waa shicib waad qaban kartaan waxbaad u sheegi kartaan waad la fadhiisan kartaan ka wax dilaya iyo ka wax la dilaya toona labadaba ma rabno inay dhibaatadaasi gaadho sababta labaduba dad bay ka dhasheen labaduba jubbaland bay ka dhasheen marka fadlan waxaan isku dayayaa bal aamina isugu laal mar kale aan kusoo qabtay anu waxaan leeyahy ilaahay ummadeenna ha kala qaboojiyo wallaahi maalin walba waxaad arkaysaa meel kale marka meel la kala dejiyo oo meel kaad mooddaa inay ka dilaacaysee ilaahay dadkeennan xaqa ha tuso anugu dhiiggii la daadinayay iyo maadarnimadiiba hadda waxay noqotaa omalanayaa fashin 2018 baa lagu jiraa markaasi ku leeyahy niman madaxoodahana loo keeno haguu joogaa wallahi that's disturbing marka dowladda jubbaland waa lagala xisaabtamayaa axmed madoobe dowladda dad dhegeysanaysaan waa lagala xisaabtamayaa haddii guddoomiyaha aan helo hadda uu iisoo qabsami waaye cabdirashiid cali gooni waan ka xumahay walaalo iimakaa soo qabsamayo inaan kusoo geliyaan rabaa laakiin waxaan samaynayaa dad badan buu iisoo qabsami la-ahaa niciimo karaane cajiib dadkiiba somehow sibuu iigu soo wada qabsami la-ahay niciimay waan kusoo qabtay walaale ee hobal inuu iisaa kaa galo qof walba meesha joogtaan walaalayaal action ka qaada anigu waan ka baxayaa niciima hadda hadday iisoo geli kari weydo ma garanayo wax ka khaldan maanta bahalka wax ka khaldan ma garanayo laakiin dadkii way iisoo qabsami la-ayhiin invitation iisoo dir niciimo bahalkan yarkaa anuganba ku wareeree ya
walaalo bahalka dadka aniga ima soo qabsanayo soo dhee marka aniguna intaa kusii jiri maayo waan ka baxayaa marka anigu intaa keliya maanta rabaa inaan idin sheego walaalayaalow arrintaasaa soo kordhay faalliga ahaada dhammaantiin wallaahi dadan aada u jeclaabaa meeshan ku jira oo rabay inaan soo geliyo bal qof kale soo qaba ha dhaho hadduu qofkaa kale soo gelayo fawziya baxada yeah, I feel the same way. Wallahi billahi. Jareer weyn. Ilaahay xaq ha tuso. Meelaha dad la isku dilin bay rabaan inay hadda midin doole waan kusoo qabanaya waan ku baahanay walaalo waan kusoo qabanaya isug hadda anigu adig kusoo qabto na maanta bahalkan intuu leeyahay dee asalaamu calaykum calaykum asalaam final abuu kusoo qabtay aha waxaa ii waran fiica walaalo seeta caafimaad alxamdulilah arrintan maxaad ka leedahay dhoolay adiguna magaalada waad u dulduleyshaaye waynu soognahay maxaad magaalada maxaad ka leedahay arrintan maanta taagan walaahi arrintan waa arrin aada u falxun xaqiiqdii anigeena surprise bay gu noqotay two sixteenkii markaan tagay Kismaayo xafiisyada ugu muhiimsan ugu macquulsan dadka jareerta la dhahaba mas-uulka ahaa oo ka talinayay anigana qof deegaanaan ahay waan garanayaa waddanka waan garanayaa deegaankana waan aqaanaa maxaa la dhahay qaladna wuu dhici karaa xataa qof waa la dilaa annaga maalin baa toddoba wiil inta laysagakaaya xere la dilay ma aanan mudaaharaadin waxbana maanan samaynin waxaaan waxaasoo dhan ku hilmaamnay waxaanu raadinaynay dadka nala degan inay mar walba ay qancaan oo ma garanaysaan qof bili aadan qof kale ku xadgudbin wadayna arrintaasina wado wanaagsan bayna furtay inkastoo ay qalad ahayd toddoba qof in loo dilo laba qof ama hal qof loo dilo haddana waxaan ku qancay in qofka uu marka horeba xadgudub intaas la dhan uu sameeyo dad masaakiin ah oo qurba jooga oo waddankoodii soo aaday oo invest inay sameystaan rabaan si mistakely in loo dilo waxay ahayd qalad bay ahayd qaladkiina waxay ahayd in dadkii la baaro qofkii wax dilana laga soo saaro laakiin madaxweynihii jubbaland wuxuu go-aan ku gaaray in dadkaasoo dhan la wada dilo hal beel bay ka wada yimaadeen hal reer bay ahaayeen wiilashayaday ahaayeen maanan ka hadlin manaana ka mudarhaadin dhagaxna maanan tuurin waan ku qanacnay waxaanu doonaynaa deganaanshaha deegaanka iyo dadka sinaantooda iyo cadaaladda dad muslimiin baanu nahay jareerta waanu isla degnaa dadka deegaanka jubbaland dega waa la yaqaanaa waa dad walaala ah waanu dad wada dega oo sanada qarniya wada degaanu nahay muhiim ma aha in aanu macnaha qof kale uu ka sarreeya waxaanu doonaynaa sinaan cadaalad madaxweynaha jubbaland xaqiiqdii uu sinaanta iyo cadaaladii ay raadinayeen wuu u sameeyey oo dadka xafiisyada iyo meel walba ka muuqda ayaga ahayn jubbaland aada bay uga dhex muuqdeen runtii markaan tagay waan soo arkaan indhahayga kusoo arkay hadda wax layga sheekeynaya ma aha likely nin wada magaalada wada dhibaato ku haya ama yuuna ku haynibaa ani maba oge exactly wuxuu ahaa kama sheekeyn karo kumana dambaabi karo laakiin qof hataa mistakely in loo diloba kama soo qaadba qaladba in loo dilay waa wax laga heshiini karo dadka qofka haddii la dilo islaamku wuxuu ogolyahay mag in la siiyo haddii uu wax dilo maxaa la dhahaye in la dilo si walba de wax lagu xaliyeyle reerkiisi baa jooga sidii loo wada laakiin ilaa iyo xad in magaaladii oo dhan la geliyo qalqal la geliyo oo dhagxaan la tuuro oo ma garanaysaa telefishinka qolo intay soo wada fariistaan ay dhiig isabarmariyaan ay yihahdaan kurka dad hal qabiil specific qof qabiilka goni intay sheegaan jubbaland waa deegaan weyn soomaaliya dhanaana joogto oo maamulkiina ku jirto in la yiraahdo qof hebel reer hebel kurkooda ha lasoo qabtay gabadhoodii iyo cunugoodii iyo sakiirkoodii I feel that positionkaas inaan annaga isdhignaba in the first place maxaa la dhahaye hadda iyo danna waxa weyn maamulka jubbaland ay u taallaa arrintani anigana ima taallo adigana kuma taallo waa inaan annaga hadalun baanu leenahay hadal inaan gaarsiino maamulka jubbaland waa inuu istaagaa siduu waddanka magaalada waddanka wax xasilini lahaa
dadkana siday kala dambeyn iyo respect sharciga uu hoggaansanaan lahaayeen waa in loo sameeyaa. Haddii taas la waayo, waxa waa in fooda ka dhalinaysa. Midda kale, arrintani kama jareer ma aha kaliya waxa wado. Jareer, they have nothing to do. Dad baa waxa ka shaqeynaya. Ka xun Jubaland inay deganaato, ka xun Jubaland inay jirto. Arrintani meel kale ka imaanaysa, meesha ka imaanaysa waa in nafteeda la ogaada oo laga fikiraa. Anu waxaan oran lahaa beesha jareer weyn waan isnaqaanaa, dad wada dagaanu nahayn, weligeen waad joogtay. Waxaad ka ahaydeenna waad garanaysaan Jubada Hoose iyo Soomaaliya oo dhan. Hadda markii laidin caleemo saaray oo kursiyadiida ugu qiimo badnaa laidin saaray, xukunka Jubaland iyo dowladda Jubaland inay u hoggaansanaateen ay ahayd, ma aydan ahayn inaad hadda waxaas oo qalad ah iyo mistake aad samaysaan dal iyo dibadba aad dhibaatooyinkaas ka samaysaan. Axmed Madobana, he's the only one. Madaxweyne Soomaali oo ka cadaaladsan oo ka diinle oo ka sharaf badan ma jiro. Uma amaanayo waxba isku tihiin ama isku meel baad ka soo jeedaan, laakiin waa nin diinle, diin iyo akhlaaq iyo sharaf buuna kusoo wadanka ku hogaamiyey intuu joogay. Jubada Hoosena hadda waa loog yahay wanaagga iyo sharafta ayay leedahay iyo kala dambeynta ay leedahay. Qof dadka isku dayaya in ay wadanka burburiyaan oo ay rabaan 27 sano ee Soomaaliya ay burbursaneed meeshaanu oolnay, in uu warlord mis ay ka shaqeyso ee dagaal un ay ku jirto dadka doonaya, aanan rabin xasiloonida iyo quruxda iyo wanaagga Soomaaliya iyo iftiinka uu soo baxa Jubada Hoose ama Soomaaliya oo dhanba uu soo baxa, ka xun yaa. Waxaan leeyahay caradiina ku dhinta, caradiina ku dhinta. Wallaahi waa unfortunate, waa arrin aad u xun oo u baahan. Waxa keliya wax ka qaban karana anigu sidaan isleeyahay waxa weeyaan waa dowladda. Dowladda weliba aniga hadda markaas ismaacay hadlay oo la hadlay dadkii gudaha ku jiray, dowladda arrinta way soo hurdaa. Arrinta uma malaynaya asmaas ay serious ay tahay. Dowladda umaba haysatab inay serious tahay. Dad aniga wax more concern kale waxa keenayaba. Waxa taalo waxa weeye dowladdii waddanku dadku waxay sameynayaan iyo dadkan la soo adeegsanayo iyo dhibaatada waddanka ka jirta. Waa nasiib darro in la garan waayo meesha ay dhibka ka socoto. Dhibka meeshuu ka socdo waa meel ka weyn, jareer way ka baxsan tahay. Jareerna Kismaayo dhibaato kuma qabto. Way ku wacan yihiin, way ku wanaagsan yihiin. Maamulka iyo xukunkana meelaha ugu wanaagsan bay ka joogaan. Qaladna wuu dhici karaa xataa ninka mistake waa loo dili karaa. Hadda aniga sida waxaa loo dilaaliy sidaan maqlay waxaa la yiri waxaa loo dilay ninkan inuu magaalada dhibaato ku hayay, kadibna uu isdifaacay. Askar dowladna askar iyo ciidanna maxay qabtaan dee waddankii inay nabadiisa sugaan? Qofkii kasoo horjeedsadana way dilayaan, ama aabahood ha dhala ama walaalkood ha ahaado. Sidaasaa loo dilay. Taasna magna waa la kala qaadani karaa. Sidii wax lagu xallin karo dhana wax lagu xallin karaa. Maamulkay joogaan, dadka deegaanka bay degan yihiin. Dadka ha lala fariisto, ha la arko. Haddii laga qaldan yahay, qaladka ha la saxo. Haddii qaldan yihiin, qaladkooda ha la saxo. Laakiin magaalada in raid la geliyo oo la burburiyo magaalada oo dhibaato loo keensado oo lagu fiirsado weliba laga aamusnaado wadooyinkii meel walba ay garaacaan, acceptable ma aha. Is not acceptable. Dibka ilaa jaamacadda horteeda ilaa dhanka waxay ka sameynayeen doolay waad arkaysay. Dowladdu waxaa la yaabanahay waxay filayeen inuu ka imaanayo. Haddaan waxaan from beginning-ka la qabanin oon dadka dhibkooda aan la xalinin oo weliba si wanaaga lagu xalinin oon xabad iyo dhib ahayn, oo inta dadkan lala fariisto la yidhaahdo maxaad u baahan tihiin, ina ninkani sidaan anigu u arko nin u baahan ma aha in un xal laga bixiyo. Ninka sidaa xal looga bixinayaa? Ninkani magaalada dhan buba teroris ku ahaayo. Marka taas maahane from beginning-ka. Marka dadkuna waxaan ku kacayeen bay ahayd runtii ana wax ka qabtaan maxayhadda maynaan arag magaalooyinkood arkaysa intay u burburiyeen iyo inta dhagax ay daadinayeen iyo wax magaaladii oo dhanba terroris gareeyeen oy qabsadeen. Waay ay dowladdu u sugaysay markaa ilaa inta heerka ay ka gaarayso qabiil hebel madaxiisa rag iyo dumarba bay dhaheen weliba. Iyo saqiir ba saqiir hataa saqiir ha lii keeno saqiir. Ninka oranaya ee telefishinka intuu soo fariistay aqli 6 saac weene intuu telefishinka soo fariistay leh maxaa la dhahaya ha lii keeno ilmo yaroo saqiir iyo gabar iyo wiil ha lii keeno. Magaciisuu sheegayaa, telefonkiisuu sheegayaa, waddan wuxuu joogaa kala dambeyn iyo rasbakti iyo sharci ka jiro
in maxkamad lala imaani karo codkiisa iyo sawirkiisa lagu xiri karo ma oga miya isku dirka uu ka wada bulsho wada degan oo dhibaato aanan dhexoolin waxaa kaaga daray ninkan shalay inbox maayo kasoo tegey chicken meel chicken uu ka shaqeynayaa meeshuu ka shaqeynayay shaqeey kambaniga naftiisa ayuu dhibaato u keeni karaa because kambanigii ayuu qof kasoo dirayaa waa saadli wallaahi saadli waa wax laga naxo asmaajaad doonaysid soomaalinimo asmaajaad doonaysid kala dambeyn iyo respect aad doonaysid waxaa soo baxaya wax aanan sharaf lahayn oo mar walba bulshada inay isku diraan rabaan oo dhiigga soomaalida inay ku qubaysaan rabaan oo wanaagga aanan ka shaqaynaynin oonan rabin wada noolaanshaha deganaanshaha iyo kala dambeynta aanan rabin foodada daday u kacdaa in waddanku u burbursanaado oo fooda uu ku jiro oona waddanku una xasilin oo ma garanaysa shisheeha loo kala dhuunto dad baa waxaas ka helaa kala dambeyntay dadka qaarkood iyo dhibaatada iyo biiskay necab yihiin marka anugu beesha jareer weyn waxaan ugu baaqayaa dad wada degaan u nahay ma nihin dad hadda isu imaaday boqolaal sanaan wada degannahay waddankana sharaf iyo waxaan ku wada joognay wanaagan ku wada joognay dad kale oo meel kale ka imaadayeen idin soo adeejisanin dadka aad la degantihiin dhibaatana idin gelin doonaan dadka ugu liitana idinka noqoni doono markay dhig u dhaco anu taasun baan oranaya dowladda jubbaland fariintaan u diraya waxa weyaan idinkaa maamulki jooga idinkaa dowladdii ah oo gacanta idinku jirto magaalada nabadeeda iyo xasilinteeda iyo weliba meelaha hujuunku ka imaanaya ee fogfog ee dadka laga kicinaya dhibaatada ka imaanaysa inaad ogaataan aad la dagaashaan taasaan idin weydinaya aad baad umaadsanta ubaxay hayo xabiibti hayo walaalo inaan soo qabtaan rabaa walaal dadkii buuna sanbaha uusoo qabsanaynin war qof jareer weyn ah meeshan hadduu iigu jiro inaan la hadlaan u baahanahay pliis qof ka socda qoladaa jareer weyn ee reer jubbaland fadlan gacanta iisoo taag saciid warsame kuwii maamulka ku jiray waxay qabanayaan walaalo ma jirto waa waxa anigaba aan saaka markaan la hadlayey aan lahaa aaway dadkii dadkoodan xukunka ku jira dadka may dejiyaan waxay doonaanba hadday rabaan waa la siinayaa ama waa lagu xaalmarinayaa ila wixii waa wax sharci waxa ninka lagu dilaye waxa waxay yidhahdeen wax ay rabaan wax ka qabanaya ilaa hadda anigu ma arko wax ahaan marka qofkii jareer weyn ee meeshan ku jira ee arrintan wax ka dhiibanaya aad baan u jeclaan lahaa inuu obinionkiisa ii sheego oo aan ka ogaano arrinta cajaladan ilaa jubbaland hopeful way gaaraysaa waanan rabaa inay jareer weyntu ay ka hadlaan arrintoodan sababtoo ah waxaa hadda dhibku ka taagan yahay waa reerkaas specifically ah oo masijyada laga soo dirayo dad waddankii jooga oo masaakiino inasan ahna waxaan ogahay intooda badan inayna war haynin inta mudaharaadka sameynaysa inuu saxmadu iska qaaday dhiigu iska qaaday dadkii wiilka dhalay inay yihiin ay understand marka qof baa yidhi isoo qabo jareer weyn baan ahay ma garanay wuxuu iisoo qaban la ah marka dadkula isku wada qaban maayo oo la dhihi maayo jareer weyn oo dhan baa dhibaato wada ama kan wada la dhihi maayo jareer weyn waa dadkeenni waa walaalaheen dhibaatadooda ma rabno marka dowladdu waxaan u rabnaa inay dhex gashana waxa weeyaan inay ayaga dhibka geysanaya caruurta yarere masaakiinta la adeegsanayo lacagta la siinayana inay qabtaan dadkan masaakiinta la dilaya hoostooda yaalana inay badbaadiyaan marka taasaan u baahannahay inaan ogaano oona xoogana saarno ma aha in la yidhaahdo jareer weyn maanta ayaa sidan samaynaysa ama jareer weyn oo dhan baa sidan ah dad badanoo inasanaa ka jira waa sidaa hadda ay gabaad ii sheegaysay meel gobeed ii sheegaysay dad baa raba meeshan inay ka faa'iidaystaan oo labada beel dadka isku diraan marka cabdi waan kusoo qabanayaa balde ahob inuu iisoo kaa qabsamo aadse waxaan u jeclaan lahaa qof jareer weyn ah inuu iisoo golaha asalaamu calaykum wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi waa la maqlayaa in filaya aad baa lagu maqlahaa walaal horta dadka qaarkii arrintan ha ka kalumaysteen oo maxaan ku idhaahdaa dee sida mar kastaba dhacdo soomaalida markii beel ama mataqaanaa maamul goboleed meel degan ee beelo kale mataqaanaa dakane ama aane ama u qaba
saase uga kaluumaystaan. Laakiin anigu runtan kuu sheegayaa, kolay idinku hadda waxaad naftirkiina u soo wada istaagteen waa iska mataqaanaa difaac iyo qabiilkiina difaacaysaan markii runta loo hadlo. Marka adigu ama dadka ha ka kaluumaysteen qaarkood ama yeesan ka kaluumaysanin, arrintan in laga hadlo oo dadku ay kacaan horta waa waajib faral ah soo moogid. maxaad ka wadaa adigu qabiil baad u hadlaysaa? waxaan ula jeeda